بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أنيقو قدوميها والسياسيات كأنيقي وحن مانتا هالكانو يميد إنان كهالو أرنتي مانتا دعضي مدحتويدا كدعضي مدحوينة سومالان وقويا داي وردي مانتا دويس ديوانك ليي قايب كاميد وحوي كلمد وحن ورانيا مدحوينها كلمدنا وحن ورانيا أني مانكا وضياع شاي مدحوينة وتكي وهرين مدحينا وحلاي مدحينا مدحيلات كيس لما علي مددي كت لما عطي أهنا قدومي أو رسياسات أيام ما توح وحكد احتيادية ميلاني كتير مدحينا كل مدن رنا يا وحوي مدن مدح ويني مدن مدح ويني نام برا فيك أياد كر هذه نساء بختي نصيب مدحينا تاسن رنا نما كوضيع شان وحنا رنا يا عب بيد كت ما أنت عب بيد كتي wax aad iyo aad loo qayqay soodo in madaxweynaha muddadiisi dhamaatay oo ah gudoomiye urur siyaasadeed oo idinka idin la siman inaad maanta hoos yaacdaan oo aad meeshii ugu tagtaan oo fartayda ku yeero oo wali wax idin ku yeeriyo anigu aniga diiday inaan madaxweynaha u tago nimanka kamid noqdo sababtoo ah deewaan lama noo siman baanay waa madaxweynaha muddadiisi dhamaaday oo gudoomiye urur siyaasadeed ana gudoomiye urur siyaasadeed baanay waxa weeye wali ma nin aan gudub dalka kula hayn ayaan ahay waxa weeye madaxweynaha waan simanay aniga iima yeeri karo waxana iima yeerin karo umara tagayo markaan nimanka waaweyn state jirada ee adeerradaya ee maanta farta loogu yaray waxaan lahayn sidee idin aaminaya maanta ninkii dalka muddadiisi dhamaatay ee dalka fowdada geliyay ee laga saaray wadanka ayaa idin yeeriya oo idin ku shaqeysanaya marka isagoo waliba bari la balansan xisbadii mucaaradka ahaa ee shahaadada haystay inagu shahaado ma haysano haddu meen wadada ku soo jirnaa taasina waa taa qodob kale ku daraya waxa weeye shalay toole waxa dhacday waxaa tegay degmada gobolka hawd degmada beli gubadle ama guud ahaan gobolka hawd niman ka tirsan dowladda oo guul wadayaal ah oo dowladda u shaqeeya wasiiriyaal isku jira niman kale waxa weeye madaxweynuhu shantii sane uu wadanka haystay waxa la igu yiri wuxuu yiri haddaan eriboot ku jirin xag hawa maan eegeen shantii sane ee madaxweynaha ninkaasi ahaa muu tegin beli gubadle xaggaana uma eegin waddaan waxba ka qaban cisbitaal baanu ka dhisin xitaa mu oran ibni aadan ba halkaa iga xigaba maanta oy naftu halkaa soo gaadhay wax laba bilood ka yaray u harsiyin idinku ka soo ololaya oo taga aad iyo aad bay ceebutay nusqaan bay idinku tahay ka istaqfurlaystama leh.